dhallinyaro ku mideysan magaca waa beri jariti organization kana shaqaysa magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa deeq raashina gaarsiisay labaatan qoys oo degan xaafadaha magaalada dhuusamareeb dhalinyaradan oo isku xilqaamay sida ay bisha barakeysan ee rabadaan ay dadka aan awoodin nolol maalmeedkooda u gaarsiin lahaayeen raashin ay afur ka dhigtaan muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee rabadaan ayaa deeqda raashinka ah gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha dhuusamareeb wejigan ayaana ah midka saddexaad ee waxqabadka bisha barakaysan ay rabadaan ee ururkan abukar macalin cabdirasaaq oo ah gudoomiyaha ururka waabere jariti ayaa sheegay in qorshuhuu ahaa in wejiga saddexaad labaatankan qoys deeqdan lasoo gaarsiiyo waxaan leenahay fariintadi waa gaarsiina dadkii mudnay qof kasta oo jecel inuu dadka walaalihiisa waxsiiyo ama waxaa layhahd caawiyana waxaan leenahay soo dhowow annaguna waxaan ahay dadkii xooggii iyo ajirka inta baraadsanayay marka wxaan leenahay qof kastow waaad ku dadaashaa qofka walaalkaaga inaad caawiso webrcit orgzt waxay markasta u taagan tahay in cid alaalay cidii m danyar ah ama xaaladooda markaa m dadka kale ka hooseydo inay si gooniya oga warqabto iyadodhankale ka eegey lymjirbkastjirtawaga jawaabio abinttabarteenutahay xamdi cali diiriya oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka ayaa sheegtay inaysan dadkan ku filneyn gargaarkana ay soo gaarsiiyeen

zakariya cabdulaahi maxamed oo ah xuban ka tirsan waabari carit organization ayaa sheegay in <imitation> dadkan ay deeqda soo gaarsiiyeen maanta kuwii mudnaa ee ay ahayd in deeqdan lasoo gaarsiiyo walaalaha dadka taakuleeya oo runtii sadaqooyinka ama wax qiya waxaan ka codsanaynaa inta wali baahidu mahareysa in qof kastaa wixii uu awoodo uu ku tiri kara walaalaha meel kastay joogaan annaga qofku noogu maxirna xuduud gaar ah xaafad gaar ah midna laakiin qof kasta ee dhabaalaytan ee dhuusareeb jooga